mudanayaasha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo codgacantaaga ku meel mariyay xeerka dakhliga cashuuraha Soomaaliland. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland uu shirgudoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka hor intii aanay ansixin mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland xeerka dakhliga cashuuraha waxaa ka hor akhriyay mudanayaasha xeerkaasi lifaaqiisa. Xildhibaan Maxamed Xasan Saciid oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaana ka mid ah guddida sida gaarka ah loogu xilsaaray xeerka dakhliga cashuuraha qaranka Soomaaliland. Waxaana mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland intaasi kadib ay cod gacantaaga ku meel mariyeen xeerka dakhliga cashuuraha. Guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku dhawaaqay natiijada xildhibaanada uu codeeyay xeerka dakhliga cashuuraha qaranka Soomaaliland. Mudanayaasha fadhiya sida markaa 19 minuut ee hadda waxay noqdeen 6 xubnaha ku soo korodhay 4-3 baa ogolaaday 7-20 baa diiday 8 baa codaynimo ka aamusay guddoomiyuhuna ma codayn saas u qaatay.